salaamo saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa jurnaalka dabagalka wararka, waa 5-9 sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: jadwalka doorashada oo isbeddel lagu sameeyey iyo mid cusub oo la soo saaray; ra'iisul wasaare Roble oo go'aankii ugu cuslaa qaatay 48 saac oo uu qabtay Fahad Yaasin; iyo xiisadda ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil oo meel sare gaartay. Maamada dhashay Ikraan Tahliil, hooyo qaali, waxay shaacisay arrimo dhexmaray Ikraan, Fahad Yaasin iyo kulane. Faahfaahina dheeraad ah oo ka soo baxaya tirohoobiyaala oo xalay lagu weeraray magaalada Jowhar, iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idin kugu soo gudbin doono warbixin aanu ku dul istaagi doono 5 su'aal oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil oo jawaab uga baahan madaxda hay-adda nabad sugidda. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu durkaroon warka jurnaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay jurnaalkan, ku soo biiro subscribe saar oo muuqaalka lag saar share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jurnaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan. Waad mahadsantahay, halkan waa jurnaalka dabagalka wararka daawadayaal. Haatanna markaanu sii anbaqaadno qodobada warka jurnaalkana: jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa isbeddel lagu sameeyey, mid cusubna waa la soo saaray. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay soo saareen jadwalka doorashada baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya, kaas oo lagu kala cadeeyay goorta la soo gabagabeynayo doorashada aqalka sare iyo goorta ay bilaabanayso tan golaha shacabka. Sidoo ku cad jadwalkan oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee doorashada aqalka sare ayaa la qorsheeyay in la soo gabagabeeyo 18-ka bishan Sebtembar, sidoo kalena 20-ka bishan ayaana lagu dagali doonaa diyaarinta iyo diiwaangelinta guddiga soo xulaya ergooyinka iyo musharixiinta xildhibaanada golaha shacabka. 1-ka bisha Oktoobar ayaa lagu sheegay jadwalkan inay bilaabanayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona la soo gabagabeyn doono 20-ka bisha Noofembar. Ugu dambeyn 22-ka Noofembar waxaa bilaaban doona shahaada bixinta xubinnimada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Jadwalkan ayaana la ogeyn sida uu ku dhaqangeli doono, iyadoo hore u fashilmeen jadwalo ka soo baxa guddiga doorashooyinka. Sidoo kalena doorashada aqalka sare ayaana weli ka bilaabeen Hirshabeelle iyo kuwa xubnaha reer Waqooyi, halka Galmudug iyo Jubbaland ay xubno weli ku dhiman yihiin. Ra'iisul wasaare Roblena waxa uu warka soo saaray kiiska Ikraan, Fahad Yaasin waqti ayaa loo qabtay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markiisii ugu horeysay waxa uu ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoona sheegay in warbixintii ay NIS ka soo saartay kiiskan aan lagu qanci karin. Roble ayaa faray agaasimaha hay-adda NIS Fahad Yaasin in 48 saacadood gudahooda uu ku soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiska Ikraan, wuxuuna sheegay inuu kadib qaadan doono go'aan. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in markii ay soo dhammaystiraan xogta aan u baahanahay, aan ka qaadan doono go'aanka ku habboon kiiskan oo aan la wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri Roble. Ra'iisul wasaare ayaana sheegay in muddadii 2 bilood aheyd ee kiiskan uu taagnaa uu si dhow la socdaa arrinkan, isla markaasna uu hay-adda NIS marka hore ka dalbaday in kiiskan ay ka bixiso xog dhammaystiran, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay warbixintii ay hadda ka soo saartay kiiska Ikraan, taas oo uu sheegay inaysan wadan wax cadeema oo lagu qanci karo. Waxaan qirsanahay in sida aan habooneyn ee loo maray kiiska Ikraan ay tahay dareenka shacabka Soomaaliyeed ee abuurtay cara dhalisay in la afduubto muwaadiniin aan waxba galabsan, ayuu yiri Ra'iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, hooyo qaali ayaa shaacisay arrimo dhexmaray Ikraan, Fahad iyo kulane. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho xalay, ayaa mar kale dowladda ka dalbatay in la cadeeyo kiiska gabadheeda oo meel lagu sheego nolol iyo geeri. Hooyo qaali ayaana sharaxaad dheer ka bixisay halka ay ku dhalatay gabadheeda Ikraan, halka ay wax ku baratay, goorta ay ku biirtay NISA, iyo xogta ay siisay habeenkii ugu wardambeysay ee la waayay. Waxaa jirtay in maalin ay soo wacday gabadheeda,
waxayna maalinkaasi ugu tiro hooyo madax ay xanuunayo oo waxa ay iga soo xanaajiyeen nin kulan jiis la yiraado oo hay'adda igala tirsan oo ay handaday waxyaabo aan jecleysan i weydiiyey markii iima sheegin waxa uu weydiiyey oo waa ay ka xanaaqday balse waxa ay ugu tiri mar kale ayaan kuu sheegayaa ayay ugu tiri bay tiri hooyo qaali sidoo kale waxa ay sheegtay in habeenkii ugu dambeeyey ee laga wacay xarunta nise ee gabadheeda kula hadashay video call isla markaasna uu sheegtay in xarunta looga yeeray gaarina loo soo diray sidoo kale hooyo qaali waxa ay sheegtay in markii la eego halka ay deganeyd gabadheeda iyo feejignaanta ay qabtay igraan marka dib loo eego aysan suurtagal ahayn in al-shabaab ay u gacan gasho markii la waayey gabadheeda kadib hooyo qaali waxa ay sheegtay in Fahd Yasiin uu yeeray oo markii ay la kulantay uu ku qanciyey in laba maalmood gudahooda uu jawaab ka soo siin doono halka ay jirto gabadheedii Igraan balse taasi maysan dhicin labadii beri ee Fahd Yasiin qabsaday waxa ay qaadatay 3 bilood oo wax yar dhiman waxa ay ugu soo xigtay qoraalkii Facebook ee lagu yiri gabadhaadii shabaab baad dileen wax aqliga galayna ma aha gabadheedii haday dileen meedkeedii ayaan ka rabaa haddii ay nooshahaynahay ii soo daayaan ayay tiri hooyo qaali dhanka kale maamadan dhashay Igraan ayaa ehbisay oo reerkiisa uga dacwootay xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo reerka ay ka dhalatay Igraan tahliil ku matala golaha shacabka waxayna xildhibaankan ku eedeysay iska gabadheeda uu xagal daacinayo Vavayna dheeraadna waxay ka soo baxayaan tiro hoobiyaal oo lagu weeraray xalay magaalada Johar ee gobolka Shabeelada Dhexe. Wararka ka imaanaya Johar ayaa sheegaya in xalay tiro hoobiyaal lagu garaacay qayb ka mid ah agaaraha madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee ku taala magaalada Johar. Tirada hoobiyaasha ayaa la sheegaya inay jiraan qaarkood khasaarooyin ka dhashay haase yeeshee si rasmi ah ilaa tan looma cadeyn in khasaaraha dhabta ah ee dhaliyeen tiradaasi hoobiyaasha lagu garaacay qayb ka mid ah magaalada. Dadka deegaanka ayaa ku waramayeen inay mar qura ku baraarugeen dhawaqa hoob aad u culus oo ku soo dhacay gudaha magaalada taa oo walwal xalay ku abuurtay shacabka ku nool qayb ka mid ah magaalada Johar ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ee la xiriira tirada hoobiyaasha ee lagu weeraray qayb ka mid ah magaalada Johar sidoo kale dhacdadan ayaa imaaneysa xilli habeen ka hor isla agaaraha madaxtooyada maamulka Hirshabeelle guri ay ku sugnaayeen xildhibaana ka tirsan baarlamaanka maamulkaas lagu weeraray bamba gacmeed xildhibaana 3 gaaray ayaana la sheegay inay ku dhaawacmeen bamba gacmeedkaas lagu weeraray guriga ay ku sugnaayeen xildhibaanadu ku dhaawacmay qaraxaasi bambada ahaa ayaana waxay kala ahaayeen xildhibaan Aadan Barre xildhibaan Cusmaan Cabdullaahi Duwane iyo sidoo kale xildhibaan Duwane Faarax Cali waxaana la sheegay in laba ka mid ah xaaladooda caafimaad ay tahay mid roon halka mid kale xaaladiisa laga deerinayay si kastaba falal amni daro isxiga ayay noqonaysaa oo ku soo badanaya magaalada Johar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle tanina sidoo kale waxa imaaneysa xilli Johar ee la ciirciireyso xubno musharaxiin u badan kuwaasi oo daneenaya kuraasta xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Johar ayaana la filayaa inay ka dhacdo doorashada xubnaha Hirshabeelle ee dhanka aqalka sare ee ku yeelan doonto ugu dambeyntiina daawadayaal waxaan u eegi doonaa warbixin ku saabsan kiiska Igraan tahliil shan su'aalood oo jawaab uga baahan madaxda hay'adda NISA maqnaashaha 7 maalmood ee socda iyo geerida ka dambeysa ee Igraan tahliil Faarax oo ay shaacisay hay'addii ay u shaqeynaysay nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxa ay kicisay moojado naxdin taasi iyo diidma iskugu jira waxaana ka dhashay su'aalo badan oo kiiskan ku hareereysan kiiska Igraan waxa uu mar kale bannaanka keenay sida hay'addii nabad sugidda qaranka u noqotay 4 oo xukunka hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mid isku beddeshay hay'ad lumisay sumcadeedii horena loo siyaasadeeyay markii ay farax la gashay arrimo fadeexado badan uu soo jiiday su'aalaha waaweyn ee dul hooganaya kiiska Igraan tahliil Faarax waliba u baahan in la ogaado loogana fadhiyo in ay NISA cadeyso waxay kaliyeen kow sidee loo afduubtay Igraan maqnaashaha Igraan tahliil waxa uu soo bilowday markii la waayay habeenkii 26 June 2022 sida ay sheegtay hooyadeed waxa soo wacay mid ka mid ah taliyaasha NISA gaari u soo diray kadibna ka raacday gurigii ee degneed oo ku yaala meel talaabooyin u jira xarunta weyn ee hay'adda NISA degmada Shibis ee magaalada Muqdisho markii ugu wardambeysay Igraan waxaa lagu ogaa hoggaanka hay'addii ay ka tirsaneed ee NISA waxaana laga qaaday goob xiran oo aan la gali karin ammaankeedana si weyn loo sugo
waxaa taleefankeeda la damiyay iyadoo isla meeshaasi ku sugan. Arrintan waxa ay shaki badan ku dhalisay qof kasta, wuxuuna tuun saaran yahay Nisa sidee afduubku uga dhacay Nisa xarunteeda. Waa su'aasha aan laga jawaabin ee Nisa laga sugayo in ay caddeyn ka bixiso, waana arrinta iyadoo aan laga jawaabin lagu qancin karin wax kasta oo kiiskan ka sheegtay hay'adda Nisa. Qodobka labaad, yaa afduubtay Igraan? Waa su'aasha labaad ee furaha u ah kiiska Igraan Taaliil. Hooyada dhashay Igraan iyo mas-uuliyiin ka mid ah beesha ee kasoo jeeda waxa ay sheegeen in markii ugu dambeysay Igraan lagu qaaday gaari uu leeyahay nin madax ka ah hay'adda Nisa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo marar badan kiiskan ka hadlay, siyaabooyin kala duwan uga hadlay, waxa uu mar sheegay isagoo u muuqday inuu difaacayo hay'adda Nisa. Wuxuu caddeeyay in xarunta Nisa la geeyey oo la tusiyey gaariga lasoo geliyey baraha bulshada ee markii ugu dambeysay qaaday Igraan, lana yaqaano qofkii lahaa gaariga. Marka baaritaan dhab ah uu jiro, waxaa kiiskan laga bilaabo halkii ay ugu dambeysay markii uu dhacayay. Waxaa la yaab ah in kiiska Igraan aan marnaba lasoo hadal qaadin. Qofkii soo wacay ee gaarigiisa ay raacday sida in la qariyo, waxayna shirkadii taleefanada qoyska u diideen inay siiso lambarkii ugu dambeeyey ee wacay Igraan. Su'aasha la xiriirta weydiintii koowaad waxay muhiim u tahay in la ogaado sida kiisku ku dhacay iyo in uu ku lug leeyahay mas-uul sare ka tirsan Nisa iyo in kale. Qodobka saddexaad, yaa gacan ku lahaa afduubka Igraan? Haddiiba ay sax tahay in Igraan uu gacan gashay Al-Shabaab sida ay caddeysay Nisa, waxaa ka horreeya su'aal weyn oo hortaala, taasoo ah yaa Al-Shabaab u gudbiyey ama gacan u ku siiyey afduubka Igraan? Su'aashan waxay jawaab u noqonaysaa tuhunka marar badan laga soo celiyey ee ah inay wada shaqeeyaan ama isku milmeen hay'adda Nisa iyo Al-Shabaab. Tuhunkaas oo si meesha looga saaro u baahan si dhaba kiiskan in loo baaro, lagana dhaafo siyaasadeynta mucaaradka iyo daboolista madaxda Nisa. Qodobka afraad, sidee lagu xaqiijin karaa dilka Igraan? Nisa waxa ay markii ugu horreysa ka gaabsatay inay haba yaraatee ka hadasho kiiska maqnaanshaha Igraan oo weliba ahayd sargaal ka tirsan hay'adda, waxayna in ka badan laba bilood warbaahinta u taagneed hooyadeed oo sheegtay in mar kaliya loo geeyey agaasima Vaad Yaasin, kana soo bixi waayey ballanqaadkii uu siiyey. Iyadoo sidaasi ay jirto, ayaana warka keliya ee Nisa soo marisa warbaahinta dowladda waxa ay noqotay inay Al-Shabaab u gacan gashay ayna dileen. Al-Shabaab ayaana iska fogeysay dilka Igraan kuna tilmaamtay masabid. Ma cadda sida Igraan oo lagu ogaa in ay tahay sargaal Nisa oo degan xarunta Nisa meel u dhow keliya loo ogaaday geerideeda, balse aanan jirin xoog kale oo laga sheegay maqnaasheedii labada bilood ka badnaa. Haddii aan kiiskan si cad oo furan loo soo bandhigin lagana gungaarin, keliya ma dhiman doonta Igraan ee waxa la dhiman doona hay-addii Nisa, waxaana dhaawaca ugu weyn uu gaari doonaa dowladnimadii dib loo dhisay. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad ayaa ah jawaabta u baahan: maxaa kiiska Igraan looga gaabiyey oo loo daboolay? Inkastoo kiisku uu yahay mid ku lug leh sirdoon, haddana sida ay Nisa u wajahday waxa ay ahayd mid gaabis ah oo aanan ka muuqan dadaal badan iyo wixii laga filan lahaa hay-ad sirdoon oo sargaal ka tirsan maqan yahay ama halis ku jiro. Agaasimaha Nisa iyo madaxda hay-adda, haddii aan ka soo qaadno inaysan wax lugaa ku lahayn kiiskan oo saraakiil kale ka dambeeyeen, waxay keliya oo ay ku badbaadi karaan in ay tallaabo cad qaadaan oo kiiskan cadaaladda mariyaan, ciddii ku lug lahaayeenna soo bandhigaan. Haddii la isku dayo in laga aamuso xalna loo raadiyo kiiska Igraan ama la iska moogeysiyo, waxa keliya ka dhalan doono qalalaasi iyo dhaawac weyn oo gaara dowladnimada Soomaaliya, waxayna xubno sarsaro taliska Nisa ka tirsan ka dhigi doontaa inay dib u celiyaan dowladnimadii dalka ee meesha hoose laga soo bilaabay 20 sano ka hor. Tallaabooyinka xalka u noqon kara kiiska Igraan ee la hadalhayo waxaa ka mid ah xilka qaadis iyo guddi baaritaan madax bannaan oo loo saaro, laakiin waxaa xusid mudan in dowladda hadda jirta ee magacowday tobanaan guddiya oo aan wax natiijo keenin dhacdooyin iyo shilal qaran oo ka mid ah ama ka weyn kiiska Igraan meeshii lagu magacaabana ku dhammaaday. Waxaa miiska saaran kalsoonidii yareed ee hay-adda dowladda lagu qabay, waxaana cadaalad u baahan saraakiishii dowladda ee laga sugayay inay ka shaqeeyaan amniga dadka markii iyagii amni waayeen. Xaalka keliya waa guddi madax bannaan iyo runta oo la soo bandhigo ciddii ay rabto ha u darnaatee.
guud ahaan daawadayaal wanaagsan warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan daa nagu cusubteen nagu soo biiro subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararkii warbixinada 24 ka saanaalkan ku baahino aragtidiina halkaas nagu reebo muqaalka share gareeya laakiin waa inoo muhiim daawadayaal waana kuma sentin daawashada la socodka warka janaalka dabagalka wararka.